nimankii waa ayaa cusub ahaa dagay faraagliyeen ilaa iyo haddeen saas madaafiicda ugu socdaan shanta qaarad ee adduunka baa doqon kasta waxay leedahay waa ayaa cusub baan jawaab u wadaa waa ayaa cusub baan usoo jawaabay case aan kaalin kabtaaliyowna aan isjabta barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ha isqaldin yaa lagu qaldin waxna ha qaldin go'aankaad qaadatana ha ka shalaan another one tiita cadde assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waanigoo maxamed xasan youtubekaa daawanaysaanna waa tiita cadde channel niyad samihi kalgacal ugu soo dhawaada mar kale channelkayga meel walboo dunida ku joogtaanna aad iyo aad baan idin salaamayaa oo aan idin leeyahay aad baan idin jeclahay sida caadada dhaqanka noo ahaydna ku soo dhawaada muuqaal cusub muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hees jawaab ah oo ku socota waayaha cusub ayaantan ileen waayaha cusub aa gruun loo wada wataa waa ogtihiin kadib markii isbuucii lasoo dhaafay ay waayaha cusub marada ka dhacday maro waa dhici jirtay laakiin tan waayaha cusub ee ka dhacday maradaas maro kale ahayd sababtoo ah ma aysan dhicin dislike soomaali hees soomaali ama youtuber soomaali xumaan kastaas geliyo dislike saas oo kale ma dhicin waayaha cusub aan soo sooriyaan leeyahay maxaa yeelay waxaa la yidhi soomaali waxay dhahdaa sacaago hal habeena caano ka weysid looma qalo waayaha cusub ayagaba wadaniyiina ahaayeen heeso badan oo wadaniyiinay hore u qaadeen oo gubaabo ah oo argagixisada nimanka soomaalida dhibka ku haayo waxyaalo badan oo ay kasoo saareen aa jirto laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu iloobay noona dhaha noona dhaafa wixii ka dhacay waa la ogaa cid kasto waxay leedahay waayaha cusub war waayaha cusub aan u jawaabay waayaha cusub aan u jawaabay qof kasta wuu soo hadli u hadli karo marka waayaha cusub ibixiyo ibixiye kamaree caashaqa badweeye ibixiyo ibixi ibixiyo ibixi iga bixi yalaayo caashaqa badweeye iga bixi marka caashaqa badweeye ku dhacday waayaha cusub marka kubintaasha ayaa waxay soo qaaday hees ay jawaab ugu dhigaysaa la leeyahay waayaha cusub marka nabad iyo nolol baa nuurkeena daarto cirkana geyse samadaha nagu dartay leedahay marka nabad iyo nolol nimankii la dhahayay soomaaliga mentali ahaanay u gateen dadka soomaalida maankooda dhaqsaa la bedelaa hadda dhaqsay soo baraarugayaan waa ka yaaba anigu dadkan soomaalida intee ijeedee kiila jiray allah iga dhan haddii hal qofood kusoo caayo tobanoo kusoo caayne haddii hal qofood kusoo ammaano labaatanoo kusoo ammaane haddii hal qof laa ku saaro shan kalaa ku saarayso marka isku daydaysiga annaga shaqadeena waaye ee dad naceeb naga ma aha waayaha cusubna ma necba soomaalida laakiin intee ijeedee kiili jireele ku dhacday waayaha cusub wagnaabo waxa waaye soomaalinimadiyaa laiska xigso hooyaa soomaalinimadiyaa lagu kala hormaray waayaha cusub soomaalinimadii in laga saaro ay ka baxaan wax yara ugu dhiman maxaa yeele africa asia america asaas sida robka jawaab deg deg ah jawaab deg deg ah jawaab deg deg ah jawaab deg deg ah waa la yaabay aniga xataa waa yaabanahay ilaa haddaan yaabanahay maxaa yeelay hees waa lasoo qaadi jiray dowladna waa lasoo dhaliili jiraye tanoo kale waa ii dhimneed wax kalaa ku jiraan leeyahay aniga tan wax kalaa ku jiraan leeyahay wax kale aa ku jiro nabad iyo nolol baa nimca noo horseedee dhibka naga dulqaadee soomaala israaca laakiin ilaa hadda an waxaa isweydiinoyaa
Somalida dibka ma laga qaaday mise wali dibka waa saaran yahay? Taas waa muhiimadda. Wali Somalida dibka laga ma qaaday, dibka waa saaran yahay. Sababtoo ah Somalida wali macluula hayso. Somalida wali dil iyo qaraxa ayay wax u yihiin daris. Wali wadooyinkii magaalada Muqdisho ka xiran. Marka aaway dibkii laga dul qaaday, mal iska heysaa leh? Waa la heesaa, hees ma loo heesa kubintaasha? Runa la heesaa, laakiin dibka wili uu jiraa, wuu muuqdaa minaan indhaha la iska tireynin. Isbeddel yaro adi dowladnimo way soo ifee, laakiin haddii xaqiiqda laga hadlo, ma la dhihi karo 100% ayay hooshu kala socotaa. Ma la dhihi karo wali magaalada Muqdisho risk, gobolada dalka oo dhanna waa risk. Soomaalay israaca nabad iyo nolol ba nuur keeni darte dibka naga dulqaade dibka no horseede Soomaalay israaca meexal dijira Soomaaliya ay israacdo Soomaaliya ay israacdo Soomaaliya ay israacdo wax israac u yene mal beel isku sheego yar laga hadlo Soomaaliye Soomaalidu waxaan ku jeclahay aniga rum isku sheegayso beel baan isku doowan Soomaali ay israacdo soddon sana la dhahay ma socono silaad baawuurkaas waa banjirsan yahay le musmaar le loo dhigaa waa arrin baxoo yahay le hadda nabad iyo nolol wallahi nabad iyo nolol khafki afaariis galo blockade iyo kusoo dumaan nasiibkiis ka fiirso waxa ku hadlaysan nabad iyo nolol jamaahiir aan la arkeynin aa u joogan social media dislaaga hawada lagaaga bixinaa dislaag walaa wax kale iska daa dislaaga hawada lagaaga bixinaa waa hawada laga akhrinaa youtube ka ayaa waa maxaa waa u leeyahay dislaag somali youtuber somali sun wiligay markino leeyahay dislaag saa amal marka somaliyeey horta hal israac waa hal mido dowladnimadu way wanaagsan tahay laakiin dowladnimo oo qabiil lagu dhisaayo iyo dowladnimo oo qabiil lagu taageeraayo oo Soomaalinimo aanan ahayn meel mu idin geenis beena isku yeesiin waa ku jiraysiin dibka laakiin Soomaalinimadu iyo dowladnimadu ha ka ahaato qalbiga laabta ha ka ahaato laakiin Soomaaliya hoos maxaan ka wadaa ma suurtoweyso marka nimankan waayaa cusub la leeyahay masaakiinta fikirkoodii dhiibteen weligooda ilaa Maxamed Siyaad Barre hees dowladda Maxamed Siyaad Barre lugu dhaleeceena la sameen jiray wax leel la qasi jiray waayaa cusub tan ku dhacday wiligeey ma maqlin ma heesii la qaadi jiray ma la dhihi jirin heestan Maxamed Siyaad Barre lagu soo caay jawaabteeda waatana ma la dhihi jirin laakiin hadda waayaa cusub masaakiin tolaay bilaa tolaay hawada laga khariyay hawada daruuraha laga khariyay daruuraha waxa waaye fadhi sariirta hoosteeda saaxata sariirta korkeeda isku aamini weysi allah sariirta